الجو حن كحسوس سنينا أنا هيد المها أيد الشيء والجامعة كبحي هيكل كدولة نما أنت كجرتي وزارة الحكومة يسوي متساحي بدد ليهم با أنا هنا كقرنين من نجينين مرك قضية جوا تاس أيضا فيرنا يسوا كون أنا مشارك أيضا يسوا قاعد كوبيل كرتو وحبرتي جامعة ضد بدو قصوا بحين نرشي ذا وزارة هذا أنا كم قرن هلك وزيره يدد بدون مسؤولين المهودة أي لابتوب يدو استدان way u shaqeeyaan horta qadiijo taasay ka ahayd xaga shaqo abuurka samafalay ay maalmihii u dambeeyay qadiijo dunida intay joogtay oo hadda ay shaqeynaysay dhulka intay ku lahayd caawa laga dhigay gobolka banaadir ama ciidda Soomaaliyeed labadii mitir way ka degantahay guriga lagu barbaariyay iyo inta ay ku nooleed iyadu inaanay waxba lahayn waxay ahayd qof nadiif ah oo qalbigeeda iyo waxay qabanaysaa ka run sheegto shakhsi hal adag gabar Soomaaliyeed oo hoggaamiya waxaan u maleynayaa Canab Xasan Cilmi agteeda taagan oo walaashayay kartideedii iyo wixii ay qabaneysay iyadu gabdhanaga karti badan ma jiraan mana qaban karno qadiijo wixii qabaneysay waxay ururis isboortiga fanka dhaqanka diinta culimada qof walba oo Soomaaliyeed gooni u ooyay oo loo ilmeynaya waxaan ku xusuusanaynaa shaqadii ugu dambeysay garanwaaga guriyina ka soo saara waxay ahay qof hal abuur leh waxay sameysay wasaaradda haweenka waxay baabiisay wax la dhaho qof wasiir oo wasaaradda loo soo magacaabo waxay noo sameysay 8 Maarso inaan ka guurno u guurno toddobaadka haweenka Soomaaliyeed oo waxay tiri waa in toddoba maalmood 8 adduunyadu xusayso gabdhaha nabadda haysto oo dadkooda iyo dalkooda nabad u yahay kuwan waa barakacyaal waa naafo maxaan gaarsiin karnaa waxay ahayd qof shuureysa taladana waa la gaari jirnay marka qadiijo sifaadkeeda ma soo koobi karo waxaan is kala oo hadda gabdhaha Soomaaliyeed maanta meel u taala gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka waa gabadha mansabka gabdhaha u sareysay general Sikiyo inteena kale iyo dhamaanteenba waxaan daawanaynaa sida qadiijo oo caruurteeda aan shaqo ka dhigin qadiijo oo aan guri ay leedahay magaalada ku lahayn qadiijo oo aan saacad waxay igu tiri markii igu dambeysay ayaan ii yarto qolkii igu yarto albaabka ii laaba iga baxay tiri waxay ahayd adiga waxaan u maleynaa 5-6 maalmood ka hor intaanay baydhaba safarka baydhaba maalintii aadaysay 17-16 bisha meelahaas 15 aan u maleynaa waxay tiri waan daalay waxaan ku yiri guddiga magacowda maxaad iigu darto guddigii ugu dambeeyay oo ololihii hooyo ku caawi maaragtay hooyooyinka ay ugu talagashay hal la caawiyo waxaan ku yiri habar waa daalanta waxay tiri inta hooyo Soomaaliyeed ee biyaha dul sambeynayso habari habeenkii ma seexan karo waxaan kaloo ku xasuusanaynaa 13 maalmood guddigii markay dhistay akoonadii la furay waxay ahayd qof jecel shaqada ay qabanayso isla markaba inay ka dhabayso isku soo noqod malahay looma kala kicinin waa imaanayna waa qabanayna waan awoodnaa waay awood waxay lahayd rabbaani ah ilaahay u dhaliyay waxay tiri marka akoonkii waa la furay 13 maalmood ayay waxay ku ururisay $33,000 toban degmo oo Soomaali degtana way u kala qaybisay marka 13 maalmood toban degmo iyo $33,000 ayaan qadiijo ku xasuusanaynaa hooyooyinkii inay gaarsiisay Jubbaland tagtay baydhabo tagtay 25-kana banaadir u ballansanayd barakacyaasha iyo naafada degan inay wax gaarsiiso samafalay ahayd naxariis badan ururiso dal jecel waddankeedan maalina ma qiyaamin qaran jacayl waxay la tahay marka in calanka Soomaaliya hoos loo dhigo ciidanka ku soo haray ilaa buule burdaan tagnay mar walbaba barta sahayda qalalan ayaan joogi jiray waqtiga fasaxa shaqada ay ka baxayso ama ay galayso waxay jecelayd inay aniga nagu soo bilaabato habariir intee wax maraayaan habariir maxaa naga dhiman habariir maxaa haysaa fadhi nagu ma gelin wiilasha jiida taagan la'aanna waxay jecelayd ciidanka mucaawisleyda iyo ciidamada xoogga in la dhiirigeliyo waxaan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka madaxweyne inaad tiri qadiijo qabrigeeda ha laga qodo isbitaalka xoogga taliyaa xooggana waxaan uga mahadcelinaynaa sida gayfan oo amniga loo sugay halkan gurigeeda ilaahay uga dhigay xooggii iyo ciidankii ay jecelayd ayay caawa marti u tahay godkina waa la dhigay qadiijo allaha u naxariisto gadaasheedana gabar dambe oo siyaasad ku holin karta xataa lama helaayo marka qadiijo allaha u naxariisto qof dun wanaagsan ummadda Soomaaliyeed jecel.
جيسي هل أدق عن بريرين أم أم بقنين أو برير توح أي ربتي أهيد كان ده بين كرتا وحي أهيد قف ليه كرتا وحاسن قبرنا مجارنا مركل ونجارين أي كل هذا دي رجال سيه وحي أهيد ويلكيرا ده هاي سوق هذا الطيب إلى هاي حركة جنة ده هو قديقو ده هالطريقة كسوق هذا الطيب مركي سودكتو ما أنت بدي أعرض على جوك أنا يدو ميدا قولي أنت تكتو ده هاي جا عاوي ترى سبب بوتيسو مين الدنيا كل شيء جرينيني قديجو إلهي وحنك عصنينا ربي سبحانه وتعالى ومد أنت يوجشي إنسانك صغير كاس أنت قصة ما يسكرية إلهي يوجدن بداف قفل بوم واد الصومالي هذا وإسكعفي أم لين ما يقف بن أدنى دتك دلمي حتى ما هين قف إسلوين ما هين نعم وحي أدقف سياسة أن العكو جوغني بعد لكن دني مدي دي دون تدي كجوكتي ولقد وزير كمدين صدق حلا بعتن سنة كبدا أي هيكل كدولة دني مدي كوه جامين أي شيء أي ذا ولي بمارتي أم بالها دتك أي سعيين أي كذا لتي باور أي هاي عد أي أركي سعيين كقيمة بدن تاني مجرينين طلنا مهينين بقالنا إسكو مهينين لكن وحي أهيد صدق بدن إلهو صدق ذي كفره